xamuud hadday u jecelahay waa la dooran lahaa oo xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Sanaag baarlamaankan u fadhiya actin ayuu noqon lahaa. Taas waa taa madaxweynuhu cusub nooma soo kordhin wasiir ku xigeen bilaa saxiix uu noo magacaabay waxaanu 500 qof TV-ga isugu soo tubnaa maba yaalaan. Maxamuudow shalayba meesha waad joogtay wasiir ku xigeenna waad ahayd muuse hortiibad wasiir ku xigeen ahayd. Wax cusub la inoo soo kordhiyay ma jirtay dadkeena soo kaliftayda xaalada badan jiraan. Uma arka wax fiican anigu runtii wax dadka iyo qiyamka dadka reer ceer gaaba ku wanaagsanna maaha aad iyo aad nooga xunaa runtii madaxweynaha fariinta oraalka uga direyna wax weeye dadka reer Sanaag doorashii kaa sugaya shalay baad u tagtay wayna kuu sheegeen fariintooda. Siyaasiga da'da yare Bashiir Xaaji Yaasiin oo ka mid ah haldoorka ka soo jeeda gobolka Sanaag oo CBA TV la hadlay waxa uu ka hadlay magacaabista uu madaxweyne Biixi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka u magacaabay afhayeenka hore ee madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Bashiir Xaaji Yaasiin waxa uu sheegay inaanay gobolka Sanaag waxba u soo korinaynin in loo magacaabo waqtigani wasiir ku-xigeen. Isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi waxaan u arkaa dee wax cusub maaha waxna cusub soo kordhay ma jiraan. Deegaankaas iyo dadka reer Sanaag reer ceer gaaba awalba wasiir ku-xigeen way lahaayeen. Wax cusub madaxweynuhu soo kordhiyeen ma jirto. Dadka deegaanka degan ama gobolka degan ama magaalada degani madaxweynaha horey fariin ugu direen. Fariinta u diran waxa weeye madaxweyne doorasho noo qabo. waxa weeye waqtiga la joogaa maanta waa waqtigii doorashooyinka loo diyaar garoobi lahaa platformka doorashada la diyaarin lahaa commissionka maxaan kuladaayay la dhammaystiri lahaa maxaan kuladaayay 43 xubnood ee la celiyey madaxweynuhu soo dhammaystiri lahaa dadkaasi madaxweynaha doorashii ka sugaya waana dad doorasho u diyaara dareenkoodana way caddaayeen dadka reer ceer gaaban oo dad hawl badan oo badanaa dadku waxay yidhahdaan waa maakhiri maanta aanu maakhirigii waan qirayaa waa iyo shalay ti maxamuud warsame jaamac isagoo xildhibaan doonaya oo xildhibaan golaha wakiilada a doonaya uu magaalada ceer gaaba iska sharaxay reer ceer gaaba hadday jecel yihiin waynu way cudeyn lahayn horta dadka maanta halkan soo taaganna waa dad xaaladdu ku adag tahayoo waqtigu iska adag yahay abaaraa jira si badan baa looga faa'iidaystay halkaa fariin maakhiriina way ku jirtaa. Maxamuud haddaynu jecelnahay waa la dooran lahaa oo xildhibaanada golaha wakiilada gobolka Sanaag baarlamaankan u fadhiya actin ayuu noqon lahaa. Taas waa taa madaxweynuhu cusub nooma soo kordhin wasiir ku-xigeen bilaa saxiix uu noo magacaabay waxaanu 500 qof TV-ga isugu soo tubnaa maba yaalaan madaxweynahana waxaan uga fadhinaa waxqabad iyona doorasho inta muddada xilaadkiisa u hadhay inuu waxaan kula waxqabad deegaanada iyo dadkaasi ay tabayaan uu qabto oo ay ka mid tahay baahiyaha asaasiga ah waqtiyada meelaha qaarkood aan jirinba loogama baana madaxweynaha maxaan kula inaa wasiir ku-xigeen igu sacabatuma umana arko wax maxaan kulaadaayay weyn oo soo kordhay waa wax hore u soo jiray dadka deegaankaasina dad waxaa geeya maaha fariintoodu way caddahay doorashay doonayaan cidday taageersan yihiin cidda u cudaynayaan horena way u sheegeen iminkana way caddaynayaan dadka deegaankaasina waa dad dhammaantood ama majoritigoodu taageersan xisbiyada mucaaradka marka waxa weye wax cusub ma soo kordhiyin madaxweynuhu. Maxamuudna waxaan leeyahay maxamuudow shalayba meesha waad joogtay wasiir ku-xigeenna waad ahayd muuse hortiibad wasiir ku-xigeen ahayd. Wax cusub la inoo soo kordhiyay ma jirtay dadkeena soo kaliftayda xaalada badan jiraan. Uma arka wax fiican anigu runtii wax dadka iyo qiyamka dadka reer ceer gaaba ku wanaagsanna maaha aad iyo aad nooga xunaa runtii ka dhalinyaro ahaana waanu ka soo horjeednaa dareemada noocaasi dadku isu soo tubayaan wax yaroo maala yacni hore dadka reer ceer gaaban waxaan uga haystay inay dabadda usoo istaagaan wasiir hebel baa imanaya iyo agaasimi hebel baa imanaya 20-10 kilomitir usoo socdaan hadday maanta tii ku daray iyadoo xaalada noocan jirtay khilaafka siyaasiga ee jira ee dalkiiba meel u dhaqaaqay aanay jirin inay TV-yada isu soo tubaan maxaan qoladaayay wasiir ku-xigeen baanu hambalyeena aad baan uga xumahay waa shaym ceeb bay nagu tahay waxaasi waana ku xumahay maxamuud haddaynu jecel lahayn dooran lahayn. Maxamuud Warsame waa iminka durtay waxa lagu tilmaamaa nin dhallinyaraa firfircoon xilal kala duwan hore u soo qabtay deegaanadaasina sida dadka qaarkood ay sheegaan waxqabado kala badantii xilka ayay ka fuliyay waxqabado kala duwan adii taasi kuma muuqata miya? waxa la yidhi maxaan kuladaayay soomaalida xukuma mahdaa debiyahan arkaa hortooda arkaa dabadoodu waa huwa maxamuud Warsame meeluu wax ka qabto muu joogay marna wasiir ku-xigeen buu ahaa mar afhayeen buu ahaa wixii uu qaban karay wuu ku mahadsan yahay haduu wax qabtay laakiin meeluu wax ka qabto dee maxaan wasiir ku-xigeen wax ma qabto saxiix ma leh maxaan kuladaayay waxa weye awoodu wax ku fuliyana ma leh inuu xukuumadda ka mid noqdo oo maxaan kula si guud deegaan loogu qanciyo mooyaane anigu wax kale oo dheeraad aan ogahay ma jirto waa run maxamuud waa nin dhallinyaraa waa nin firfircoon waa nin haldoorka dhallinyarta ka mid a laakiin wax uu maxaan kuladaan oranaya waxaasu gaar u qabtay oo la sheega anu garan maayo kamana maxaan kuladaa xisdiyayo laakiin wasiir ku-xigeen wuxuu qaban karaa ma jirin walaal yaanbe dad kale been loo sheegay wasiiradii buuxay ee full ministerka ah ayaa la arkayaa waxqabadkooda iyo sida u shaqeynayaan madaxweynihii dhammaa ee dalka maamulaya baa la arkayaa sida maxaan kuladaayay u shaqeynaya
madaxweynaha ee xukuumadiisu marka cid maxaa qor cid faani kartaa waxa weeye marka wax qabadka madaxweynuhu muuqdo bulshadu way wada arkaysaa Soomaaliland maanta dhibaatooyinka ka taagan 145 xukuumadda horseeday sixir bararka kamida waxa kamida maxaa qor adayay xaaladaha akiran ee siyaasiga waxa soo dhan xukuumadda wada caburin ba jirta waxa jirta maxaa qor adayay arrimo fara badan oo kale ma qabo wax cusub oo maxaa qor adayay shukrinay maxamed warsame inay jirto waa xukuumadda uu ka tirsan yahay waa inuu aragna marka waxa weeye madax meel ka sareeyso la taabtaa ma jirto madaxweynaha fariinta oralka uga direeyay waxa weeye dadka reer Salaag doorashii ka sugeeya shalay baad u tagtay weyna ku sheegay fariintooda waad maadsantay Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa.